maareeyay ku xigeenka dekedda magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Gaalkacyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybahooda kala duwan ee ku nool magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Kulanka oo ahaa mid maareeyay ku xigeenka dekedda magaalada Muqdisho uu ku soo gudbinayay hankiisa musharaxnimo ayaa waxa uu wareyn ka hadlay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne. aniga ujeedkayga haddaan ka hadlo halkan waxaa u yimid doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee golaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo dhowaan aan filayn inay deegaankan ka dhacdo. doonisteedaan u yimid waxaa ka mid ah musharciinta u tartamaysa, waxaa qayb ka ahay rajaynayaana inaan noqdo musharaxii kursigaas ku guuleysan lahaa. adinkana inaan niyad intaas gelisaan waa dad walaalaha tiro badan kursiga ku tartameynaa. waxaan aaminsanahay tartan furan inuu yahay, tartan dadkan ka dhexeeya inuu yahay. qof walba inuu xaq u leeyahay inuu tartamo, tijaabiyo codkiisa iyo calafkiisa. annaa waxaan filayaa inaysan xaggayaga cees aysan ku ahayn farxad gaara ii sii tahay dad walaalaha tartamayo ku tartamaya aragtidooda iyo fikirkooda iyo qof walba sida uu wax u qaban lahaa. waxaana ku rajaweynahay qof walba ku guuleysto inaan kula shaqayn doono. sidoo kale qaar ka mid a waxgaradkii odayaashii dhaqanka kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna bogaadiyey musharaxnimada Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne. hadda waxna khayr hadday tahay baan dhegaysta, shar hadday kuu tahay anaga kuma soo gacan galo. haatan haddaad leedihiin shar iyo khayr wax waxaan ku leedahay anuu sharfu ugu galya khayr hadday tahay gacanta allah. musharaxa da'da yar waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa musharaxa ku soo dhawow baan leenahay. waxa weeye dadku dad baa wax ka dhexeeya yaaro uu wax leeyahay, dadna waa ehelkii kale oo maaragtay ku faraxsan. odayaasha dhaqanka in haddii ilaahay qof walba fakarkiisa la ogaado, musharaxa waa ku siinay raggii yiri haddii ilaahay idin kale ay ka mid noqon maayaano una diidi maayo ilaahay baa waxaan ka baryay ilaahay inuu siiyo khayr haydu qayb tahay. kulankan ayaa sidoo kale waxaa iyaguna khudbado dhinacyo badan taabanaya kasoo jeediyey duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo guddoomiyaasha gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Puntland. Cabdiraxmaan Cali Diiriye Ishal iyo Cabdiladiif Muuse Nuur iyo Loogunaanadkiina uu kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle. warka badin maayo waa la saacad gaaray, reer Mudug la wareeyay ma reebin. waxaan ku leeyahay sidaasaa lagula socdaa, kuwa kale loola socon doonaa. waxaan idin ku qiimeynaynaa ama xil hayno ama nabadoon ahaano ama erga ahaano haddaan cudow nahay ilaa kursiga kursi cudowga. marna cudow baa codka ka rabtaa, marna sacad baa ku matalaysaa, marna Galmudug baa ku matalaysaa, marna Soomaaliya ku matalaysaa. haatase waa wadaanti cudow. cudow wuxuu ku qiimeynayaa sida aad u kala fahamsantiin waxa aad matalaysaan iyo waxa aad rabtaan, sida aad dadka ula dhaqaataan ee wanaag iyo xurmada leh, ee aan ahayn boobka iyo handadaada iyo laandheeraha aan ahayn ayaan ku qiimeynayaa. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.